dalka Itoobiya maanta waxaa maxkamad la soo istaajiyey nin loo haysto dilka fannaan caana oo kasoo jeeday dalka Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada oo lagu magacaabi jiray Hajaal Hundeysa, kaasi oo bil iyo dheeraad sii moodana iyada oo xilligii ninkaasi la dilay dalkaasi qalalaasi ka bilowday ilaa iyo hadda xal loo layahay. ninka maanta maxkamadda lasoo taagay ee loo haysto dilka Hajaal Hundeysa oo lagu magacaabo Talaahu Yama ayaa waxa uu qirtay in uu isagu ka dambeeyey dilka fannaankaas. waxa uu maxkamadda ka hor caddeeyey in isagu uu lahaa dilka, sidoo kalena uu isagu gacantiisa ku toogtay Hajaal Hundeysa, balse waxa uu sheegay in isaga wax u soo galay fannaankaasi inuu dila aysan jirin, ee ay jiraan dad ka dambeeyey dilka oo isaga ku soo kasbaday inuu ninkaasi dilo. wuxuu sheegay inay jiraan dad tira badan oo doonaya dilka fannaankaasi, kuwaasi oo aniga dhaqaale ii siiyey, igana codsaday inaan dilo. waxaa kale oo ay ii sheegeen, ayuu yidhi, haddii aadna sheegto oo inaan annagu ka dambayno dilka fannaankaasi marnaba laga maqlo, waannu ku dili doonaa adiga iyo ehelkaaga, faamilkaaga, iyo cid kasta oo aad abtir isku gaadhaan, ayuu sheegay. ninkan maanta maxkamadda lasoo istaajiyey ee loo haysta dilka Hajaal Hundeysa oo magiciisa lagu sheegay Talaahu Yama ayaa waxa uu sheegay in asagu uu si rasmi ah gacanta dilka uu u geystay, balse maskaxda dilka inuusan asagu lahayn ee dad kale ay ka dambeeyeen dadkaas ma uuna sheegin. ilaa iyo hadda ma ogin in si hoose laamaha ammaanka uu ugu sheegay, balse ma uusan maanta maxkamadda ka hor caddaynin. maanta oo ahayd maalin Jumca ah, taariikhduna ay ahayd 7/8/2020 ayuu ninkani lagu magacaabo Talaahu Yama waxa uu maxkamadda dalka Itoobiya ka hor qirtay in uu ka dambeeyey dilkii dhowaanta loo geystay fannaan caana oo kasoo jeeday qowmiyadda Oromada oo lagu magacaabi jiray Hajaal Hundeysa, kaasi oo dilkiisa iyo xilligii dilkiisu u dhacay kadib rabshado badan oo dalkaasi ka qarxay ay dad aad u tiro badani u xilxiran yihiin. dowladda Itoobiya ayaa marar waxa ay ku eedeysay dilka fannaanka inay ka dambeeyeen dad kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, balse ninkani lagu magacaabo Talaahu Yama ayaa isagu waxa uu kasoo jeedaa qowmiyadda Axmaarada, sidoo kalena waxaa la rumaysan yahay in dadka ka dambeeyey dilka ee isaga ku soo kasbaday inuu ninkaasi dila inay iyaguna yihiin dad sidoo kale kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada oo si weyn u dagaal ugala dhexeeyo ama ay isaga soo horjeedaan qowmiyadda Oromada ee dalkaasi Itoobiya. waayihii u dambeeyeyba markii la dilay fannaanka lagu magacaabi jiray Hajaal Hundeysa dalka Itoobiya waxaa ka bilowday qalalaasa iyo rabshado ay dad kumanaan ka badan ku dhinteen, kumanaanna ay u xilxiran yihiin. ilaa iyo haddana dalka Itoobiya xaaladiisu ma degana oo 5 maalmood ee lasoo dhaafay waxaa xidhan dhammaan jidadka waaweyn ee gala gobollada ay degan yihiin qowmiyadda Oromadu, iyada oo dhallinyarada kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee loo yaqaana Qayro uu iyaga u xidhan yahay jidkaasi. lama garan karo in dowladda Itoobiya ay sii daynayso dadka tirada badan ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee qaar ka mid a ay ku sheegtay inay iyagu ka dambeeyeen dilka fannaanka Hajaal Hundeysa. mar haddii uu ninkani kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada uu qirtay in dilkaasi isagu uu ka dambeeyey. si kastaba haatee, maanta maxkamadda horteeda ayaa waxa uu ka hor qirtay inuu lahaa isagu gacanta ninkan lagu magacaabo Talaahu Yama oo kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada, balse uu sheegay inay dad kala soo direen kuwaasi oo sheegay inay u hanjabeen ayna dhaheen haddii aadna sheegto adiga iyo ehelkaagaba waannu cidhibtiraynaa. si kastaba haatee, maanta isagii wuu xidhan yahay waxa uuna qirtay dilka fannaankaasi. kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey dalka Itoobiya iyo halka ay marayaan rabshadihii dalkaasi ka aloosnaa, iyada oo dalka dibaddiisana mar kale ay bannaanbaxyadu ka bilowdeen. sidoo kale wararkii u dambeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan la sheegay inuu imanayo magaalada Goday ee caasimadda labaad ee dowladda deegaanka Soomaalida, balse xogo cusubana soo gaadhay ay sheegayaan sababta uu uga baaqday safarkaas, iyada oo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu gaadhay magaalada Goday isaga oo u tegay inuu kusoo dhaweeyo Abiy Axmed, balse arrimo soo kordhay awgood Abiy Axmed uu uga baaqday safarkii la rabay inuu ku tago magaalada Goday iyo weliba ujeedka uu halkaasi ugu socday. taariikhdu waa 7/8/2020. kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey dalka Itoobiya oo faahfaahsan. aan ku bilownay dalka Itoobiya oo waayihii u dambeeyeyba ay ka socdeen rabshado, kuwaasi oo kasoo bilowday dilkii loo geystay fannaan caana oo u dhashay qowmiyadda Oromada oo ay aad u jecel
yeelaayeen laguna magacaabi jiray jaaluhundheza. Rabshadahaasi ayaa ilaa iyo hadda siyaabo kala duwan waxa ay uga socdaan dalka Itoobiya, iyada oo dadka ka soo jeeda qoomiyadda oramada ay ku sugan qurbaha, iyaguna ay magaalooyin iyo waddamo badan oo adduunka ah bannaanbaxyo ay ka samaynayaan. Maalintii shanaad, dalka Itoobiya waxaa xidhan waddooyinka waaweyn, iyada oo dhallinyarada Kayro ee ka soo jeeda qoomiyadda oramada ay u xidhan yihiin waddooyinkaasi. Dhallinyarada ayaa waxa ay sheegeen maalintii ciidda ka dambaysay marka la gaadho maalinta Isniinta inay xidhi doonaan dhammaanba waddooyinka soo gala dalka Itoobiya, arrintaasi oo sidii ay u sheegeen ugu hirgashay. Waddooyinka waaweyn ee soo gala dalka Itoobiya ayaa waxa ay u xidhan yihiin dhallinyarada Kayro ee ka soo jeeda qoomiyadda oramada, waana maalintii shanaad oo xidhiidha oo waddooyinkaasi ay go'an yihiin. Dhaqdhaqaaqa dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba dhulka galaya qoomiyadda oramada, gobollada iyo deegaanadeeda ayaa waxa ay ku yaalaan halbowlaha ama bartamaha Itoobiya. Waddooyinka Itoobiyana inta ugu badan gobolladaasi ayay maraan. Dhammaanna gobolladaasi iyo weliba meelo kalena waxaa gooyay dadka ka soo jeeda qoomiyadda oramada ee rabshadaha iyo bannaanbaxyada ka wada dalkaas iyo weliba sidoo kale dalka dibaddiisa. Dhallinyarada Kayro ayaa waddooyinku ay weli u xidhan yihiin waddada ugu daran ee kumanaanka baabuurta ay taagan yihiin la sheegaya ayaa waxa ay tahay waddada isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti ee Itoobiya oo ku xidhan dekedda dalka Jabuuti, maadaama oo Itoobiya ayna bad iyo deked lahayn uu halkaas wax u soo mari jiray. Waddadaasi ayaa waxaa la sheegayaa inay xidhan tahay ilaa iyo hadda ciidamadii loo dirayna aysan ku guulaysanin. Dhallinyarada Kayro ee ka soo jeeda qoomiyadda oramada oo iyagu doonaya in ay ridaan xukuumadda uu hogaamiyo Abiye Axmed inta ka horeysana dalbanaya in loo sii daayo dadka ka xidhxidhan oo ugu horreeya Jawaar Maxamed iyo Baqala Gabra iyo weliba kuwa kale ayaa waxa ay sheegayaan inta looga fulinaya rabitaankooda oo ay ugu horreyso in dadka xidhxidhan loo sii daayo inaysan joojinaynin bannaanbaxyada iyo rabshadaha. Hawlgalkan ay waddooyinka ku xidhayaan ayaa waxa ay ugu magac dareen curyaaminta dhaqaalaha Itoobiya, waxa ayna sheegeen inay sii wadayaan inta ay ujeedkooda ka gaarayaan waxa ay rabaanna loo samaynayo. Dhammaanba waddooyinka waaweyn ee gobollada oramada isaga kala goosha ayaa xidhan, mana jiro wax isu gudbaya iyaga oo gaadhigii doonaya inuu waddada maro ama isku daya inuu socod sameeyo gubaya. Waxa ayna waddooyinka ku goynayaan geeda iyo dhagaxyaan, waxa ay baraha bulshada ku faafinayaan iyaga oo waddooyinka xoraystay oo dhex jeejeefa. Waxaa la arkayaa dhallinyaro ka tirsan Kayro oo waddooyinka waaweyn dhex jeeba, kuwaasi oo barkan dhagaxyaanka iyo geedihii ay waddooyinka ku gooyaan. Lama garanayo waqtiga ay waddooyinka furi doonaan mar haddii dowladdu ay awood ku furi weydaya, waana qorshe iyaga u gaara. Qaar ka mid a ayaa waxa ay sheegayaan in 12 maalmood ay sii wadi doonaan qorshahaas ay waddooyinka ku xidhayaan, waxaana dalka Itoobiya guud ahaanba laga dareemayaa saamaynta waddooyinka xidhan ay ku yeesheen dadka noloshooda dalka Itoobiya oo ah dal faqriya, sidaasi darteedna ay dadku ku noolaayeen oo keliya nolol maalmeedka waxa ay soo raadsadaan ayaan awoodin inay wax yaroo dhibaato ay soo gaadho oo sidani oo kale dhaqdhaqaaqu u xidhmo. Waxaana gebi ahaanba istaagay khudaarta qaadka iyo waxyaabihii ka iman jiray gobollada oramada, iyada oo raashinka iyo waxyaabihii kale dibadda ka imanayayna ay go'an yihiin waddooyinkii lasoo marinayay. Xaaladda Itoobiya ayaa waxa ay ku jirtaa meel khatara, iyada oo xilligani u baahan in xal degdega loo helo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiye Axmed oo la doonayay inuu imaado maalinnimadii darato magaalada Guday ee caasimada labaad ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa baaqdaya. Warar haddana soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan inuu u baaqday ra-iisul wasaare Abiye Axmed sababa la xidhiira xaaladda dalka Itoobiya oo cakiran. Abiye Axmed culayska u weyni wuxuu ka haystaa dhinaca qoomiyadda Tigreega oo iyadu haysata awood iyo dhaqaale xooggan, kuwaasi oo u babac dhigi kara dowladda uu hogaamiye Abiye Axmed haddii aysan iyadu kaba awood badnayn. Waana culayska ugu daran ee haysta Abiye Axmed. Haddaba waagihii u dambeeyey waxaa jiray cadaadis xooggan oo ka imanayay beesha caalamka, kaasi oo la doonayay in la isugu geeyo qoomiyadda Tigreeda hogaamiyeyaashooda iyo xukuumadda uu hogaamiye Abiye Axmed. Wararka aanu helin ayaa waxa ay sheegayaan in wafdi ka socda xisbiga TPLF ee hogaamiya qoomiyadda Tigreega inay soo gaadheen magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo la doonayo inay
kulan la yeeshaana xukuumadda Abiye Axmed. Kulamadaasi ayaa waxaa la sheegayaa in maalinnimadii shalayta ay bilowdeen. Safarkii uu Abiye Axmed ku iman lahaa magaalada Gudayna waxaa la sheegay in sababta imaanshiyaha wafdi ka socda xisbiga TPLF dartood inuu u nagaaday. Abiye Axmed ayaa waxaa la sheegay xilligaasi inuu kusoo wajahnaa magaalada Guday isaga iyo wafdi tiro badan, kuwaasi oo la sheegay inay u imanayeen isaga iyo wafdigaba maalgashi ay doonayeen in laga sameeyo deegaanada magaalada Guday oo ah dhul hodan ku ah dhul beereedka oo u mara webiga Shabeelle, isla markaasina dooxooyin waaweyn oo webigu ku fataho ay ku yaalaan. Waxaa la sheegayaa ganacsata maalqabeenna oo doonaya inay maalgashadaan dhulkaasi inay la socon rabeen xilligaas Abiye Axmed, isaga oo doonayay inay soo indhaindheeyaan isaga iyo dadka maalgashadayaasha ah meelaha ku habboon maalgashiga iyo inay wax laga soo saaro. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar oo isagu horbaxanya u sii tegay iyo inuu Abiye Axmed iyo waftigiisa kusoo dhaweeya Gudaya ayaa waxa u gaaray magaalada Guday, waxa uuna isagu soo indhaindheeyay meelaha sidaasi ah ay u calaamadaysna Abiye Axmed. Haddana waxa ay warar ku sheegayaan in Mustafa Maxamed Cumar uu kasoo laabtay magaalada Guday una soo gaaray magaalada Qabri Dahare, waxaana loo badinayaa inuu kusoo noqonayo magaalada Jigjiga. Abaaqashada ugu weyne Abiye Axmed ayaa la sheegay inay tahay kulan uu la yeelanayo waftiga ka imaaday gobolka Tigre, kuwaasi oo la sheegaya inaysan ahayn madaxda sarsare ee xisbiga TPLF balse ay yihiin madax dhexe iyo weliba xubna ka tirsan xisbigaas, kuwaasi oo u socda inay wada hadal la sameeyaan xukuumadda uu hoggaaminayo Abiye Axmed. Waxa ayna warar ku sheegayaan in Abiye Axmed uu isagu qayb ka yahay dadka u fadhiya shirka lala yeelanayo waftiga ka socda xisbiga TPLF. TPLF iyo Abiye Axmed ayaa xaaladoodu waxa ay maraysaa meel khatar ah. TPLF oo hoggaamisa gobolka Tigre ayaa waxa ay sheegeen in doorashada deegaanadooda waqtigii loogu talagalay ay qabanayaan, halka Abiye Axmedna doorashadii dalka Itoobiya uu dib u dhigay. Arrinta u xun ee Abiye Axmed iyo TPLF ay isku hayeen ayaa waxa ay tahay arrintaasi doorashada la xidhiidha gobolka Tigre haddii ay ka dhacdo doorasho xilli dalkii kale ee Itoobiya aysan wax doorashii ka dhacayn, waxa ay muujinaysaa inay noqdeen dalka madax bannaan oo ka go'ay Itoobiya inteeda kale, taasina waxa ay ahayd mida dhimbisha ku noqotay Abiye Axmed oo ku qasbaysa in uu wax walba oo aan sidaasi ahayn u sameeyo Tigreya. Waayihii u dambeeyay Abiye Axmed iyo xukuumadda uu hoggaaminayo xilal badan oo ay ka xanaaqeen dad ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega ayaa waxaa dib loogu magacaabayay dad ka soo jeeda qoomiyadda Soomaalida, taasi oo iyaduna u muuqatay xinif iyo xumaan laga dhex abuurayo labadaasi qoomiyadooda. Hadda waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ka socda kulan u dhexeeya wafdi ay TPLF soo dirtay iyo xukuumadda uu hoggaaminayo Abiye Axmed. Abiye Axmed ayaana shirka fadhiya, waxa uuna qayb ka yahay kulanka halkaasi ka socda. Waxa ugu daran in la doonayo inay ka heshiiyaan ayaa waxa ay tahay in doorashada gobolka Tigre ee ay ku dhawaaqeen inay qabanayaan inaa dib loo dhigo oo xilliga Itoobiyada kale doorashadeeda la qabanayo lagu ekeysiyo haddii ay yeelaan, sida ay sheegayaan dadka siyaasiinta ah. Haddii ay yeelaan arrintaas Tigreegu waa in ay wax u dhigma ama ka qaalisan oo kale ay ka helaan Abiye Axmed.